kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Ugaal News. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe ino saarto, sidoo kale gambareelka aad taabato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo gelino. Hodan Cabdiraxmaan Dheer iyo Seegeda Mursal Muuse oo muuqaal cusub la wadaagay taageerayaashooda fanka xiiseeya, lamaanaha qarniga ee nolosha ku midoobay ayaa fanaaniin aad looga jecel yahay geyga Soomaalida ee Digtoof iyo Salaam Ehel Caashad. Sidaad muuqaalkan aad ku wada aragtaan waa lamaanaha qarniga mahashada codka Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda Mursal Muuse Cumar oo wacad jacayl iyo dhambaal quruxsan la wadaagay bulshooyinka Soomaaliyeed. Fadlan la daawo muuqaalada, haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka like saara siina shir gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Yes, horta taageerayaashaada Hodan iyo salaamaya. Hey boqortooy, intayna jecelna salaamaya. Kowdi Axmed kaaliftiisa oo salaamaya. Axmed daacad Cabdiqan xaaj Oktoobar oo salaamaya. Kowdi Axmed Aarshan oo salaamaya. Waa ninkii yidhi xaraga ma kufto Mursal. Xaraga ma kufto adiga garandarka ka wasa oo labada roo isxilay. Maanan isagana u samaynin. Axmed kowdi Axmed daacad oo hargeysa ku dhex luusana maxaa leedahay xabiibi? Axmedow wuu dhafanyu soo qaad. Maya gaafina finiyu maa inda birtaa finiyu inda birtaa finiyu labaatan waxyar baa ka dhiman ar toban litir ku shubulaa gaas ku haysa taariba kale tirada gaas toban litir ku shubulaa meesha xataa gaas toban lagu shubulaa xisaab yar maleeda أحساب عثمان أوك سلامي يا أستي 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 في اللي كتشوش كتشرتين وحزتا إني روي بكل يسين جرني أحساب يري محل الله يرشو أحساب يري أحساب عثمان أحساب عثمان تنسيك اللي الله بانو سلامي يا وحلا يا هاي نولو صاحي إيه أسوى حادث يا جاي هاد كيسو هادي قونا مركاكا وانو قاعد حانو قاسو سلامي نهر قيسي برتن كيدا كاستيشن كاين دبر تاكتي ولا يا يا مخاصو سلامينا وانا هلي وانا حتى سنه سنه لو جات كاك يا ام هلي اي ان اني قش قيا سمي سنه اري الله فتي انستغرام كي جيم خلينا قش قيا نسمي سناب شات كلفتي سدو كره نيو فان بيج نيو فان بيج كي لك فيسبوك اي الله يغش فصدي ولا قف اي قات فكر لي قف اي قات يا كودي مع سو مرسل بتي متكلم سمي ناي دغيشتي bal heesar ku dhufto asxaabteeda u heesa bal jacaylkii ruugiya shansada riiqa looba hay rajuusugayee miya daruurubdayin iddan rabayin jantay kume odanay kume baryahan uu suuxsayo siguu isu dooriyee basakan waa jimce buniyo sameysa lool malasar baahaye waliyo saar waliyo bisinisyada magaalada hargeysa caasimada soomaaliland qosol bay naftayda ka bixi meelaha qaarkood soo bayt ilo wadaag taas hadaba aniga iga cusub KFC di wax loo bixiyo taqaana meerada halkaas oo keydisi kooran tahay loo soo gaabiyay kale fadhi soo cun maana dhig iska lahayd chicken ka dibi dilibi kale fadhi soo cun oo ma qayd dal maxay arad af maayne soo leh maxay soo bayt ilo wadaag kale fadhi soo cun argeysa ya argeysa dalba bala saaxib xari dhaaf xari dhaafa walaal baa
walaalheen hadalka sida yare loo leeyahay ay magac uga baxsanaaba hadalkood ma magac laga dhigay argaysa hadal ma baahnaa hor loo yiri waqooyi hadal u taa walaal waa waqooyi midan hadal u taa ila isma dhaamaan